gunaaftahansan maasha allah tabaarakalla warba ma jeerteeniyadii saxda ahayd baa qofka xagga xoreya warima adeer ulaan reyal baa tii warma arki tal alla arki tal xibaa jooga ma arki tal xod oo tiktok ta kalow maxaa dhahaa club house ka arki tal xod club house ka tal ha isoo qornaadeer rag aan sharaf u hayo maasha allah ah arki tal xod aanu dulbahanta wanaadeer wanaadeer boqortooya meesha maraysa wanaadeer dadkayga meesha maraya wanaadeer oo weyn waan wax lay gu dilay amaantina ma faanti waxa lay gu dilay si reerkaas tala qotirsay sayaguna ku soo dhaweystaan wareerka wareerku da waxaan ku jiray horena way inuu sheegay mise ha walaal wasig wallahi wasigi wallahi warniyo hal gamaabaata warniyo ninka aarka talax quray hal ogaado warniyo ninkaas nin hal gamaaya oo geesi ah oo laba xiniyood ah weeyaan wallahi billahi tala wa aqaan aniga ninkaas wadadkan wadadkan isla joognay maxaa la dhaha club house niyo aad baan ku salaamaya amora magaca lama dhaho amora waxa la dhaha amal amal jilic baa la dhaha amal fanaxley baa la dhahaa mixiisa daarood baa la dhahaa waxaa usoo qoro markuu meelaha ka hadlayo waa la bahdilaya meel kasta soo galay inankaygi faarax baan arkaa faarax ibraahim soo dhowo ninkaas waa la bahdilaa maalin kasta ninkaas waa nin masiirsan waa masiirsan yahay lacagtii daarood iyo lacagtii sj baa ku maqan wuu ku kibray waxa weeye raggii wax siin jiray ee magaca u yeelay dee anigu waxaana baray shiniculi shiniculi baa amorana baray ruban inii sheegaya hadda ma fahanti ninka hawiye ugu caansan buu noqdo ninkaasaana baray inaadeer maxaad soo qoraysaa xamdi ma blog baan ku saaraa maxaad iga rabtaa dee maxaa ku siiya inaadeer iga tagta xamdi inaaga murusadaa tay maxaad iga rabtaa naa maxaad iga rabtaa inaadeer hawiyahaya waxaa la wareegsiiya gargaartaa bannaankaa la aadniyo naag bannaankaa degano daaroodaan ahay saaxiib janji qabiil waa bedelay somalilan siday soomaaliya uga goosatay ee jabuuti soomaaliya uga goosatay ee kalarka sanaad uga goostay ee dadka dhan wada goosteen ana waan goostay iga daba hadha anoo qaawin baan dhasha haddana anoo marya xidhan baa kula hadlaya adduunku waa isbedelaa sanad cusub baa la gala gabadhan way tagtay hay ku mashquulin saaxiib waa dhagajoona waan ku salaamaya okay aad bayni salaamaya saasan lifka kusoo xiday boqortooyo ninka isaga caayay waxaan anugu waxaas dhan maqleen isagaa ninkay caayay isagaa ninkay caayay saddex cisho dambana waan soo caayay amoore wallahi inaanan daynayn wallahi inaanan amoore daynayn saddex cisho dambaan soo caayay xitaa nabada insha allah jannada inoo balana